maamulka degmada Baladhigo ay weheliyeen odayada iyo duqeyda horumarinta magaalada Dhagaxdheer ayaa socdaal ay ugu kurgalayaan xaaladda waxbarasho ee tuulada Dhagaxdheer ku soo gaala bixiye deegaamadaas dugsiga hoose dhexe ee tuulada Dhagaxdheer waxa uu ahaa midka uu ku wajahan yahay socdaalka waxgaradkani kaasi oo baahi iyo duruuf xooggan ay xilligan ka soo yeedhay isla markaana duqeyda deegaankan oo horkacaya maamulka deegaankaasi ay u tageen qiimeyn si ay daaha uga qaadaan xaaladaha xilligan ka taagan halkaas gudoomiye ku-xigeenka degmada Baladhigo Sale Bandheere oo tuulada Dhagaxdheerna ay si toos ah u hoos tagto ayaa ka markhaati kacay baahida dugsigaasi sidoo kalena odayada iyo waxgaradka deegaankaasi u sheegay in wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee qarankan Soomaaliland Samsam Cabdi Aadan ay dhowaan u soo ballan qaaday inay u dhisi doonto tuulada Dhagaxdheer ilaa laba fasal oo xilligan ay u baahan tahay dugsigan tuulada Dhagaxdheer ayaa muddooyinka ugu dambeeyay waxbarashadiisa laga dareemayay kororkacyada oo dhinaca kalena kororka ardaydu ay keentay baahi si cad u muuqata taasi oo nuxurkeedu yahay fasaladii iyo ardaydii oo kala bedelkeedana ilaa laba fasal oo ka mid ah ardaydaasi ay wax ku hoos barteen geed hoostii odayada iyo duqeyda deegaankaasi oo inta badan ka shaqeeya horumarinta waxbarasho iyo ta deegaankaba ayaa iyaguna xusay inay waxqabsadeen una baahan yihiin xilligan waxqabad deg dega oo ka yimaada sida ay xuseen wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee qarankan Soomaaliland dugsiga Dhagaxdheer ayaa waxaa dhidibada loo taagay 29kii bishii 8aad ee 2004 kaasoo ay dhiseen urur deegaankaasi ka soo jeeda oo qurbajoog ah oo lagu magacaabo Gurya Samo arday tiro badan oo wax ka barata tuuladan Dhagaxdheer ayaa waxaa xilligan soo wajahday xaalad adag taasi oo nuxurkeedu yahay inay u baahan yihiin fasallo loo kordhiyo si ay uga badbaadaan waxbarashada geedka hoostiisa ardaydan ayaa marka ay ka gudbeen qaarkood dugsiga hoose dhexe ma haystaan dugsi sare oo ay saldhigtaan una sahla inay sii wataan tacliintooda taasina waa ta ugu daran ee ka dhawaajinaysa duqeyda iyo odayada deegaankaasi ardaydan qaarkood ayaa waxay u baahan yihiin in ay ka gudbaan waxbarashada geedka hoostiisa taala halka ay ardaydaasna dugsiyeedkan dhammaysanaysa fasalka 8aad looga cabsi qabo in ay waayaan dugsi sare oo deegaankaasi ku yaalla si waxbarashadooda iyo mustaqbalkooduba u hagaago sidaasi haddii ay dhacdana waxaan shaki ku jirin in ay ardaydaasi suuqa ku saydhmayaan una bunbaxayaan balwad iyo tuulo jooga dhinaca kalena urur siyaasadeedka raysa ayaa maanta degmada Sheikh ee gobolka Saaxil ku soo bandhigay ilaa 5 musharax oo ka tirsan urur siyaasadeedkaasi raysa kuwaasi oo isku soo taagi doona doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmada Sheikha gudoomiyaha urur siyaasadeedkaasi rais Xasan Gaafadi ayaa soo dhaweeyay musharaxiintaasi oo u muuqday kuwa da'yar yara isla markaana iska sharaxayay degmada Sheikh iyo ururka raysa waxaana uu u rajeeyay musharaxiintaasi iscadeeyey inay iska sharixi doonaan ururka rais guul xogayaha ururkaasi Khaliif Xiinwaal ayaa isaguna dadka deegaankaasi uga waramay taariikhda iyo kaalinta ay degmada Sheikh kaga jirto dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland maanta waxaan soo booqanay magaalada Sheikh oo ah magaalo taariikhi ah oo ah magaalada aqoonta ee ummadda reer Soomaaliland magaalada raad ku leh qof kasta oo siyaasi ah ama qof kasta oo waxa reer Soomaaliland musharaxiintaasi oo iyaguna halkaasi aaraadooda iyo fikiradooda iyo hadalladooda ku wajahan ururka raiska dhiibtay ayaa waxa ay iyaguna tilmaameen in ay si cad uga mid yihiin ururkaasi raisa kana go'an tahay in ay iska soo sharixi doonaan ururkaasi marka la gaaro doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Soomaaliland ka dhici doona dhowaan ururkan rais ayaa waxa uu noqonayaa ururkii ugu horreeyey ee degmada Sheikh u soo bandhiga musharaxiintiisa Cabdi Sattar Sabri, TV-ga Qaranka Soomaaliland, Burco.